gudoomiyaha gobolka Buuhoodle ee Soomaaliland Nasteex Maxamed Cabdi ayaa ka digay shakhsiyaad u sheegay inay dhanka Puntland ka soo gelayaan gobolkaasi oo ay lid ku yihiin nabadgelyada guud ee gobolkaasi. Gudoomiyaha ayaana fariin adag u diray dadkaas oo u sheegay inay si joogto ah isugu dayaan isku dayada ay hadda wadaan. Shirka wuxuu ku saabsan yahay dad deegaanka dhowaan yimi oo ka yimi dhul xaggaas oo barigaas oo fog oo garowe iyo boosaasi iyo meelaha ka yimi oo usoo goostay fiisa usoo goostay inay tan nabadgelyo darro iyo waxaweeye waxyeelo ay ka fuliyaan. Dhowrkii sanana waxaweeye mar mashruuc noocaas oo kale la yimaado horebay tan oo waxyaalahan oo kale ay deegaanka uga fuliyeen. Shirkaas waxa uu ku saabsan yahay waxaan baaq u diranaa dadka deegaanka waxaweeye dhibaatada ka wada inay ka daayaan deegaanka nabadgelyo darrada iyo dhibaatada ay deegaanka ka curnayaan. Waxaan kaloo rabaa been bay sheegeen waxa dheheen ma joogto Buuhoodle Soomaaliland. Buuhoodle Soomaaliland way joogtaa, anigoo ah gudoomiyaha gobolka Buuhoodle ee Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dhammaan waxaweeye shaqaalihii kale dowladeed iyo waxaweeye ciidamadii oo dhan waa joogaan. Anagu ma rabno inaan gobolkayga dhibaato iyo waxyeelo aan u geysano, laakiin waxaweeye waxaan rabnaa horumar iyo waxaweeye waxqabad muuqda inaanu ka fulino. Haddana waa ka wadnaa, horena waa uga wadnaa, laakiin waxaan baaq u dirayaa waxgaradka deegaanka iyo cuqaasha in laga daayo nabadgelyo darrada laga wado gobolka. Haddii dadkaasi ay doonayaan inay nabadgelyo iyo horumar ka shaqeeyaan, dhulkoodii iyo meelaha ay ka yimaadeen baa la isku haystaa oo digreetadii madaxweynahooda baa waxaweeye ciidamadoodii iyo waxaweeye hadda aan laysu horfadhiyaa boosaas xabad ka socotaa. Waxaan leenahay intaadana halkan dhibaatada usoo aadaysaan iyo fiisa usoo goosanaysaan, war meeshiinni baa gubanaysa waxaweeye taa wax ka qabta haddaad wax wadaan. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.